Tvga Somalicable oo booqday deegaanka Imaada deegaanka Ceelbuh ee gobolka Sanaagna waxay u xurgaleen dadka ku sugan deegaanadaasi oo sanadihii ugu dambeeyay uu saameeyay abaarihii ka jiray geyga Soomaaliya waxaana dadkaasi lagu soo warramayaa inuu hadda u da'ay roob ay ku dirsadeen wariyaha inaga soo warramay magaalada Ceelbuh Axmed Cabdullaahi Canshuur ayaa warka bixintan inoo soo diray Tvga caalamiga Somalicable TV ayaa booqday bulshada reer guuraaga dooxooyinka ay markaas ku dhaqan yihiin wuxuuna ugu tagay dhul barwaaqo iyagoo markaas ay ku nool qaybtoodna ay meeshaas iska joogaan oo ay ku ceyrabeen oo xoolahooda ugu hareen 5 neef ilaa ay 19 neef oo keliya waana kuwan iyagoo markaas ka warramaya bal noloshooda guud sida ay tahay maxaad ilaahay baa leh ilaahay waa nimceeyey dad iyo dunyada dunyo waa nin baa in bay u gaadhay nin 5 neef ay u gaadhay nin 15 u gaadhay nin 10 ay u gaadhay nin 3 ay u gaadhay waa dadku waa wax walbaa leh duuxada tan haddeer aan anigu joogo dadka yaala waa ku dhacday hase yeeshee waxba isna dhaamaano ka 5 u hadhayna waa u yaryah ka 3 u joogtaana waa u badan yahay ilaahayna waa nimciyo barwaaqo baanu maanta joognaa ilaahay baanu xabdi naqayna hay-adaha caalimka jaaliyadaha haddii ay ku roon yahay maamulayaasha ama budlaa ha noqoto ama soomaalina ha noqotee maxaamooyinka ay soo diraan siday u soo diraan ummadda uma gaadhaan ummadda uma gaadhaan waxaa jira nin inuu qoyskiisu wada qaato nin 5 neef u hadheenna inuu katan yahay oo dambilis joogo oo biyadhaamiska dambilis ceelbu intaa u jira aanu weli ka ban oo raashinka la qaybinayo aanu ka ban oo haddii eeba ku roon yahay lacagtiisa dadka lagu qorqorayo aan waxba ka soo gaarin tan xagga adduunka waa sidaa uu u sheegay axmed ninba waxbaa u haray nin waxa u haray 10 nin 15 nin 20 ninba wax adigu tiraalow badan waxay miyiga la joogaaneen waxay magaalo ku tagaan ma haystaan waxaanay u haystaan waxaanu la maqlaa hay-adaha yimi lacag baa la keenay raashin maa yimi nocnooc ah dadkaasi biyo iyo baad midna 2 bilood baa haddeer la joogay 2 bilood mid biyo ah iyo mid raashina midna ma arag maanaan arag waa uun maqlaa sidaa la soo sheegay marka maamulka iyo jaaliyadaha sida ay wax u soo diraan ama ay wax u soo bixiyaan waa la soconaa dhig baanu kala soconaa laakiin sida ay yihiin uma aragno aad ugu wanaagsan tahay kuwa nimcayada xooyirka aad iyo aad bay ufacay waana dhul badan adi waa sheegsheegaya waabaad baan ka waran adiga xoolo maxaad la joogtaa abaartii kaga soo doogay halkan la joogtaa waxaa iga soo dooyay qoyska 2 qoys baa ahaani 15 baa jooga anuna fahaanteeda 3 baa ahay iyo xaas baan ahay ma baan ahay waxa weeye shaygu 4 reer waa waan gartay bal ka waran xooluhu waxay soo mareen abaar aada u xun bay soo mareen bal maantaas ay u naqaysteen iyo sida ay markaasi u daaqayaan bal ka waran xooluhu si roobka raxmad ku yahay meesha tan raxmad meesha way leedahay waana xooluhu way daaqayaan nin waana israaceen haddee xadse ma gelin dee abaarina soo martay oo xooluhu way jilceen wayna baseen wax yaryar baa arka okay idinka intaan la idin haray ari annaga ari waxaa noo haray 2 tir wax ka dhiban yihiin awalna abaartu 7 tir ayay ugu kacay weli waxaa jira kaamboolo fara badan oo ku dhow magaalada Ceelbuh ee gobolkeena Sanaag ay hoganayaan qoysas iyagu markaasi ku soo cayrabay abaartii dabada dheereed ee ka jirtay deegaankani gobolkeena Sanaaga
waxayna bulshada reer guuraag bulshadaasi ay codsadeen in kalma bilaadin nala soo gaaro iyadoo haatan ay haystaan deeqdii alle. Waa axmed cabdilaahi ciise axmed cashuur, telefishinka caalamiga soomaali cable tv, degmada ceelbu ee gobolka sanaag.